maareeyihii madbacadda Soomaaliland ayaa xilka kala wareegay maareeyihii hore ee xilkaasi horey u hayay. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Jaamac Umal. maareeyaha cusub ee wakaaladda madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahin ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland xilkaasi u magacaabay ayaa maanta loo qabtay xafladu xilka kala wareegayo maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Siciid Saalax Shire. waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha barasaabka gobolka Maroojeex, maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka, mas-uuliyiin xilalka haya hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, agaasimayaasha waaxyaha madbacadda iyo shaqaalaha weynaha madbacadda qaranka. waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo barasaabka gobolka Maroojeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoo isku raacay in maareeya Maxamuud Raage uu yahay shaqsi muhiim ah oo meel gaadhsiin kara madbacadda qaranka Soomaaliland. waxaa loo baahan yahay isbedelka dhallinyaradaas sameeya inay ka qayb galo sidaan u soo ururin lahay dakhliyaadkeena iyo cashuuraheena iyo maxdaneena ugu soo bixi lahay. inagoo ay loo qoday yihiin borograamiska sooda markaasi u gaaraynaa, laakiin xoogga wax gaarsiin yahay waa dhallinyarada. waxaan kaloo ka qoonayaa filmeed saaxiibka haalo oo yidhi ragga xusbiga ku soo algabay hadduu bilaabo Maxamuud Raage u horreeyay. waxaan filayaa ragga meesha joogo dhamma raggii soo algabay bay ahaayeen. ragga fadhiyana waa garanaysaa de waa wasiir gaarmaha gudaha iyo gaarfaadi jaam dhuwana wax uu soo qabtay dusurula loo soo algabay rag badan loo soo algabayna horey ugu joogeen kuwa dabaraha way soo socdaan. runtii munaasibadan qiimaha badan ee qaaliga ah ay xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore ee wakaaladda madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub waynu ku sagootiyayna maareeyihii hore oo laga warramay waxqabadkiisii, runtii shaqaaluhuna ay aada u ammaaneen. qof kasta qarankiisa wixii uu qabto ilaahayna ka buu kaga helayaa. sidoo kale maareeya ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waan balyeynayaa oo waan ilaahay ku balyeynayaa mustaqbal wanaagsan maareeyihii hore madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Saalax Shire. waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. intii aad soo qabateen waad ku mahadsan tahay. waxaan runtii soo dhaweynayaa Maxamuud Raage Ibraahim oo aan aqoon fiican u leeyahay waqtigii arkaaya kaabeenka iyo maalmihii kululaana aan isku dagaal iyo socod deer wada maraynay. waxaa leeyahay naxal madbacadda qaranka kusoo dhawo waxaa runtii jooga injineero agaasimayaashii aad arkaysay halkan taagnaa runtii waa rag u qalmay inay dalka hogaamiyaan. geesta kale maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Siciid Saalax Shire ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u mudnaa ee u qabsomay muddadii uu xilka hayay. sidaa maalmihii soo maray noloshayda waxaan rabaa inaan u yaro kooban ka wadamo muddadii aan ka joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay anigoo waqtigan badinayna muddo badan aan fadhideen. sidaan ka wada qabno madbacadda waxaan idin xidhiyaa nuucaheed 22kii Februari 2016kii muddada aan joogay madbacadda waxaa saamaa culayso fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, diba casriyeynta dhismahayaasha ay dhamaadka ku jirno ay ka mid yihiin. waxyaalaha aan dib u cusbay isbaxa ka mid a waxyaalaha qodobada amnika jira nolosha shaqaalaha madbacadda qaranka ka shaqeeya waxaan ku dadaalay inaan u kordhino mushaharkoodii 100% inaan kordhino mushaharka shaqaalaha. Maxamuud Raage Ibraahin maareeyaha cusub ee wakaaladda madbacadda qaranka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi, madaxdii dalka ku soo dhaweysay maalintii shalay iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xilwareejintiisa. waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi oo ii imaday inaan mas-uul ka noqdo ama maareeyo maareynta waa maareyn wakaaladda madbacadda qaranka Soomaaliland. waxaan ka mahadcelinayaa ragga madaxda qaranka Soomaaliland ee halkan fadhiya ee ilaa shalay markaan ka yimid caliga UK.
wadubayntiina maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka ayaa waxa uu xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee madbacadda qaranka Soomaaliland. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.